quruxda soo inoo yeelay oo faraha soo inoo yeelay oo sharafta soo inoo yeelo dalka wanaagsan buu ina siiyay ilaahay uu kuma yaal mahad baan ku naqayna ilaahay uu nimcada aad na siiyay inoo siiyad ilaahay quruxdana noo kordhi ilaahay uu isi ifka iyo bil aakhira baan la siiyay intaan markaan ka baxo mahad guud waxaan ku salaamayaa horta marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan iyo xaaskiisa iyo saddexda gole ee Soomaalilan, waayo barida aynu ku fadhiisannaa iyaga ah waxaasu inooma suurtoobay in aadaan iyagu jirin salaan mugle oo miisaan le baanu gudbinayaa. Qoladaa wakiiladee ka joogaana ayga gaarsiiyeen inta halkaasaan ku dhaafay salaanta qiimo iyo qaayo badan leh oo weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday waxaan u gudbinayaa ragga Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis ee shirkaa sameeyey ee isugu keen yeedhay ee aawadood aynu halkaa ugu nimi ee go-aamada iyo isbarashada iyo wanaagga iyo wacdiga iyo waciidka aynu isdhaafsannay sameeyey, taas baa waxaan u gudbinayaa salaan gacaltooyo oo sharaf badan, salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan xajinayaa dad dad Soomaalida ummaddaba u lafdhabarahoo aan laba soo qaadin oo intii hadlaysayba aanay u soo qaadin. Waa maxay? Waa dumarka. Waxaan leeyahay hooyooyin, waxaa mudan tihiin nagama heshaan, annagu waxaanu mudaynahayna waydi ka hellaa, noo dulqaata caruurtiidii baanu nahay. Waalidka caruurtu inta badan uma sababfashee. Haddaa wax naga salluugtaan xagga dhaleeyada iyo caruurnimada noo eegoo noogu naxariisoo noogu ducayo noo ciil qabila. Intaan hooyooyinka leh, inta kale waxaan leeyahay salaan aan laga gungaarin waxaan u gudbinayaa madaxda dhaqanka midab kastaba ha yeelato ama magac kastaba ha yeelato, madaxda dhaqanka way isku mid, ama salaadiin ha sheegato ama garaad ha sheegato ama cuqaal ha sheegato, madaxda waxaa kulmiya madaxda dhaqanka waa gole. Haddaad maqasho madax dhaqan, waxaan salaamayaa weliba madaxda dhaqanka ee meesha fog ka timi ee halkaa u timi shirkaa gacaltooyadiisa iyo wanaagiisa inay ka qayb galaan. Waxaanu idinku salaamaynaa annana mid mug iyo miisaan leh oo weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday baanu idinku salaamaynaa. Saaxiibaya, waxaan kaloo salaamayaa waxbaa dhacayo heedheya ninku horta hadduu sadbursiiyo barto oo maalinta arigii la qalqalay sadbursiyihii uu ka waayo hadduu aamusano waa ciil qaba. Waxoogaa waxaan salaan gaar ahaaneed siinayaa wasiiradayna la jooga. Anigu waxaan jeclaa in marka hore iyaga siisaan oo marna waa mudan yihiinoo waa madaxdeenni marna martiba inoo yihiinoo shirka dee dadka soo booqda bay ka mid yihiina kama maamulaa. Iyada halkaana waxaan leeyahay waxaan idinka siinayaa bogaadin haddaanu waxoogaa idinka dambaysiinayo ragga meesha hawsha waday waxay idin arkayeen inaad laba midabla tihiino marna dowladda tihiin marna reerka ka dhalateeno waxaa jiidatay reerkii ay ka dhasheen ee raalli ku noqday idinkula sida. Waxaan ku soo noqonayaa Biciide Yuunis. Allaahu akbar, war Biciide ilaahu waa kugu mahad Biciide hadduu shir qabsaday, ilaahu waa kugu mahad hadduu Biciide isbartay. Waryaadh waxaan leeyahay waryaa Biciide haddaa isbarateen
وحوكيني أوقاتين وحوليني أوقاتين هذا سيدا هاد روشيكتين إبور كرام كينو صدقتين وصعدعو حوكي ناس يو أنك نقو بربر أنك بربر بينا ودارسك هاكو صوبة إلينا أو هفهت سهادي نيرا بركا حوكي نارك تاني سيدا أبور كرام كو صدقتين وحوصو قرتين وقو صعدع إذا كانت سعد الله متكلا نبع الله بسنبور وليبا بالاسي كفتميا بسنبور واتا حانتا بدنا يدين الله ما انت معانو يدين حمر إلا إيكا استوى أولاك سميسان ما انت هدنا كلي وحلا يدين عدنا ملي عددنا مقر شو حق ما نقول هاي سيدا نوع حمد شرتين marka aanu idin ka tagno wax oo gaar aanu idin xamade ha adoolina illa annaba idin ma adoon jirin waxaan ku gabagabeeyayaan dad muslima baynu haddayna ilaahay ku xidhan waxa helimi ilaahay aan ku xidhan wuxuu ina yidhi iska daayinaan iska deyno wuxuu ina yidhi raacana raan ta kale gobolka ergabati bii bii dawa ergabo ergaba idin hooya wariyare awooda aleedin gobolka hadaan idin la yeelan waa kala dhaltaalatiin war gobolka wax ku tiin gobolka wax ku tiin gobolka wax ku tiin gobolka wada tashada midooba wax wada qaybsada wax israaca raga iminka raga yaga diyaab tirsin yaha idinku raacsana jooga burcooyo inta ka shaseysa waxa idinka faa'iido badan kuwan idin la yaala walaaladiine guriga idinkula jira idinka waaya manafacaadka iyaga isku qabtaan annaga naguma qabtaan waxaan leeyahay ceeri gaabo waa ceeri gaabo ceeri gaabo ha tashato oo ha isku mid noqoto oo tala wadaaga noqoto eri gaaboy waxa la idin shubay ma wadada samaysay iyo dekeed halkaas samaysatay misaynta abruud la doolaysan iyo hargeysa iyo birbira alla ma idin furu shukaabi wallahi la idan xurumay ila halka dekeed ka samaysataan wadadaan raarigtaan tabo ama tii kale ma hayd madheed wariya war gurigaaga markaad tagaajisaabaad dhulka kalena sharaf ku yeelanaysaa war ergaabo isku tashada war badda intaa idin jirta heede maxaa ka doonaysaan badda berbera war halka dalooshada war wallaahi ragani weligii ba wada haddaydaan halkaa daloolin oo dekad halkaa ka samaysan wallaahi baahi inaana idinka dhammaanay والله يكون هاد يقول بهم باتي أنا أقول حد لا يا حوجين ده أرك توش كتاب شيء موسى عمر يونس نواتي كشرت يا الكري هذا على كرتاي ده حوجي يدين مقضي يا حوالي يدين مقضي ده كرين تغير كده لوري يا دركتي يا ده كده نواس ما يصير تاعي ده يير الكاكرنية أنا أقول تاسان يا يدين كل بيني waa amaanta soo qaadeen adkaya xisbiyadana waxbaan oranayaa wareedaha war xisbiyadu war wallaahi hadda fidmo abuurtaan heedhaha inaana waxba idin siinay war hadalkiinaanu dhegaysanayna war xisbiga aanu ka dhadhabino inuu af colaadeed wado ya war waxba siin mayno warnik colaad wadamo waxbaynu siinaynaa war iskaraba adeer ba idin sheegna war annagu nabad baanu rabnaa war nabad baanu foodka ku bixinaynaa war marka nabadi jirto xusbigi uu doonaba qof waliba waa u xor ku doonu ku ridaya war shicib iyo dowlad iyo axsaaba war goostambeedka aan ku qabsano nabadda nabaddaas aynu wax ku nahay nin nabad la'aan wax ku noqonayaa ma jiro taana waxaan ila kula dardaarmayaa inaynu nabadda labada gacood
iyo labada diin iyo afka iyo aqalka bay isugu geeyna nabada dabadeedna taa marka aynu xasilino wixii kale ee sharaf ah aynu samaysanayna waa inoo waadax wey waan kaga baxayaa hadalkayga waa idiin ducaynaya waxaa qabateen sharaf baan buujiseen ilaahay sharafa idiin muujo isagaa qaadiroo qafaara rahiim ilaahay waxaanu idinka baryaynaa ilaahay inuu sharafta idiin labanlaabo caqliga idiin labanlaabo nabadana idiin labanlaabo idinna barwaaqayo qabiilkii jiree jir doona alla idinka dhigo kii loo ahaye had iyo goor loo yimaado allah idinka dhigo waxaa ku ballan qaadeen ku socda ducadaas waa hordhac tii ruugga lahayd waxaan ducaynayaa waxaa go'aansateen markaa hirgelisaan ya waxaan kaga baxayaa waa salaamantiin ilaahay baa idinka baryayaa salaan wixiina na soo siyaartayna waxaan ka baryayaa ilaahay inuu guryihiinin nabadgeliyo iyo sharaf iyo karaamo idinku celiyo baan ilaahay idinka baryayaa waxaad leedahay qoladiina ka timi hargeysa gutee wareedhe markaynu hargeysa joogna kaftamaydo waxaa istiraahan dadkaana goobad balinda fura oo dhulka waxaa jooga iyo dadka jooga intuu leegyahay halkan carabna lagu sheegaya carabna waxaan moodeen carabtu inay halkiina u joogtaay waar baldir carbeed oo badan inaynu halka jooga ogaado waaba raggii aynu aan ogaay aanu kaftami jiray ee u moodi jiray in hargeysa ugu badan tahay dadka waaru warama waa salaamatii wixii bukaba ilaahay caafimaada siiya wixii bukaanla caafimaada siiya wixii badqabana ilaahay ma dhaqan gelin allahuma salli calaa maxamed waxaan dhillaa wey